السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو تلفزيون كعالمي يونيفرسال تي في ستوديو هنا مقالة تل لندن. وحنو سو قارني ساعة هانو كله خلقة نو قبرتين إن هو ديني سو مرسينو وروحي نقصو قاري دلكا وجودي سيد بدي سوني آخر يانو قام محمد سعيد الصحاف. قط بضو وركان كوجا هنا نو حاكم ده. وفدوه قامين يوم دحوينا هدلك الصومالية محمد عبد الله فرماجو يا كقيب قال يا فريتان كشركة مدرشة وضمدة قردة أفريكا إيه وضن كجابان. shirkiga lagaga hadlaya arrimo dhowr ay kamid yihiin barnaamijka horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha qaarada Afrika. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 3 qof halkay dhaawac yihiin tira kale kadib markii roobab xoogan oo ka daay magaalada Hargeysa ay geysteen qasaare naf iyo maal leh. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in ay gurmad degdeg ah ay la gaareen dhammaan dadkii ay roobabku saameeyeen. magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. xaflada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool waddanka Koonfur Afrika. magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyay shirka sanadlaha ah ee ku saabsan hanti dhowrka dalka Soomaaliya. shirka ayaa lagaga dooday qodobo dhowr ah oo la xiriira sharciga hanti dhowrka waddanka Soomaaliya. wararka caalamkan waxaan kugu haynaa ugu yaraan waxaa la dilay 14 ka mid ah ciidamada taageersan dawladda waddanka Afghanistan halka la dhaawacay 9 kale kadib markii weerar lala beegsaday saldhig ay ku sugnayeen. mas'uuliyiinta dawladda waddanka Afghanistan ayaa sheegay in mas'uuliyadda weerarkaas ay leeyihiin ciidamada ururka Taliban. qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu haynaa warkeena hadii ay beedmo. waya daawadeel ku soo dhawaada warkii oo fidsan aan ku bilaabay wafdu hoggaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay gaareen waddanka Japan si ay uga qayb galaan furitaanka madasha shirka waddamada qaarada Afrika iyo waddanka Japan. shirkan oo ay ka qayb galayaan madaxda waddamada qaarada Afrika ayaa lagaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha barnaamijka horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha qaarada Afrika. wafdu hoggaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wufuudda qaarada Afrika ka tagtay si ay kaga hadlaan arrimaha kala gedisan ee la xiriira xagga kobcinta dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga waddamada kala gedisan ee qaarada Afrika. wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya oo lagu waday inay kulamo kala gedisan ay la yeelan doonaan xubnaha kale ee wasaaradaha kala duwan ee waddanka Japan. arrimaha lagu wada inay labada dhinac ka hadlaan iyo weliba waddamada kale ee qaarada Afrika iyo waddanka Japan ayaa ugu weyn xagga maalgashiga, iyadoo labada dhinac waa waddamada qaarada Afrika iyo waddanka Japan lagu wada in ay soo gabagabeeyaan shirka 3 maalmood soconaya maanta ka furmay waddanka Japan in uu noqdo mid ay meel isla dhigaan, khaasatan markay timaado xagga maalgashiga, ganacsiga iyo weliba barnaamijka horumarka ganacsiga. waxaa shirka sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno kala gedisan oo ka socday hay-adaha caalamka sida khaasatan hay-adaha qaramada midoobay oo uu hogaaminayo xogyaha guud ee arrimaha qaramada midoobay Antonio Guterres oo isagu ka mid ahaa madaxda shirka guddoominaysa isla markaana ka qayb qaadanaysa. si guud marka loo fiiriyo waddanka Japan ayaa loo arkaa in uu tartan xagga ganacsiga iyo maalgashiga dhaqaalaha qaarada Afrika uu kula jiro waddanka Shiinaha, iyadoo waddanka Shiinuhu uu yahay waddanka iminka hogaaminaya markay timaado waddamada horumaray xagga dhaqaalaha ee ku saabsan amase maalgashiga ka sameeyey qaarada Afrika. halka waddanka Japan ilaa iminka ra-iisul wasaaraha waddanka Japan Shinzo Abe uusan weli sheegin, inkastoo weli shirku socdo laakiin uusan carabaabin khudbadiisii oo maanta ka akriyay shirka macadadka maalgashiga tirada dhaqaale ee kaga baxaysa waddanka Japan qaarada Afrika oo ilaa iminka aan caddayn. dadka u dhuntoo lolaha qaarada Afrika siyaasadeeda qaaqaad iyo guud ahaanba waddanka Japan iyo dalka Shiinaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in waddanka Shiinuhu uu 100% marka loo fiiriyo awoodda dhaqaale waddanka Japan uu kaga horeeyo maalgashiga uu ka sameeyo qaarada Afrika iyo waddamo kale gedisan oo dhowr ku yaala qaarada kale oo caalamka oo ay ka mid tahay qaarada Asia oo ay ku wada yaaliin waddamada Japan iyo Shiinaha. wixii warar ah oo kasoo baxa shirka 3 maalmood soconaya hadii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. ugu yaraan waxaa geeriyooday 3 qof halka tiro kalena ay dhaawac yihiin kadib roobab xoogan oo ka da'ay magaalada Hargeysa isla markaana saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaaladaas iyo agaaraha magaalada Hargeysaba.
mas-uuliyiinta ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay gurmad degdeg ay la gaareen qaar ka mid a dadkii ay dhammaan aan iraahda dadkii ay saameeyeen waa sida hadalka u dhigeen dadkii ay saameeyeen roobabku. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Nuuradiin. Roobab lixaadle oo ka da'ay gudaha Soomaaliland gaar ahaanna magaalooyinka ayaa saameyn ku yeeshay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, iyadoo roobkii ugu dambeeyey ee arbacadii xalay ka da'ay gudaha Hargeysana uu ka tegay saameyn ay ka mid tahay dhimashada 3 ruux iyadoo dhaawacuna intaa ka badan yahay. Waxyaabaha sababay waxyeellada waxaa ka mid ah biraha lagu xidho xadhkaha korontada xambaara ee magaalada gudaheeda iyo weliba tabeelayaasha xayaysiiska. Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo waraysi gaar ah siiyey Universal TV ayaan wax ka weydiinay balin ay jiraan qorshe wax lagaga bedeli karo qaabka leedgelinta ee magaalooyinka. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku waxyeelloobay roobabkii duufaanada watay ee shalayto magaalada Hargeysa, ka da'ay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto ahalkii iyo dadkii ay ka tageen iyo jamhuuriyadda Soomaalilandba, shacabiga Soomaalilandba sabriyo iimaan halka siiyo. Xagga su-aasha haddaan soo noqdo iyo saameynta ay ku leeyahay layrka, magaaladu deystaynu ognahay in badan waanu ka hadalnay. Layrkeedu wuxuu ku bilaabay si aan habaysnayn, dadku wada waxay kasoo galeen dabad, dabadna layr unbaa loo baahnaa. Layrkii waa la sameeyey, shirkadaha dad baa dadaalay, maalgelin sameeyey, baahi weyn oo jirtay daboolay, laakiin dee si cilmiyaysan oo habaysan may dhismin. Annaguna sidii aan loo daba qabateyn lahaa layrka hore siduu u dhismay, si ka duwan in ay waxa dambe u dhismaan wixii horena loo daweeyo, baanu markaa qorshayaal iyo nidaam keenay. Wasiir, birahan korka miyaan laga maarmi karin iyo xadhkahan dusha maraya oo qaab kale oo dhulkii la mariyo oo kale miyaan loo samayn karin? Iyada mayadar waa loo samayn karaa, laakiin waxaan waa tallaabo tallaabo. Waxaa ka horeeya oo mashruuc riic aanu shirkadaha ka sugaynaa inay qaarkood noo soo gudbiyeen wixii hore sidii dib loogu habayn lahaa, oo wixii dhulka la marin karayana loo marin lahaa, wixii dusha imikaan dhulka la marin karayna dushii si aanay dhibaato u keenin loo sameyn lahaa. Idinku qorshahaasaad wadaan, dee shirkadiina waxay wadaan leergelin oo magaalooyinkii waxa dhismaya xaafado cusub oo magaalooyinku way sii ballaaranayaan oo leydhna way u baahan yihiin. Marka sidee labada qorshe idinku kiina aad wadaan ee ahaa in qaabkii ruux laga bedelo iyo leergelintan dambe ee socota ay is waafaqayaan? Waa wata annaga dadku noogu jirto waa taa, wixii meel cusuba iyo fidin layd la fidinayo iyo magaalo cusub oo abuurantay oo la doonayo in la geeyo layd, waxaa lagu dhaqmayaa nidaamkan cusub ee aanu sheegnay, waana la wadaaba shirkaduhu. Ilaa ay noo keenaan nidaamka iyo sida ay u dhisayaan, uma ogolaano inay dab fidintaa sameeyaan. Wasiir, ugu dambeyntii hawshaas intay idinku qaadanaysaa? Insha allahu tacaala waa dadaji. Horta waxa cusubida iyagu taasi raaciya, oo ta cusub anagu baqdin imanka kama qabno. Waa laga yaabaa shirkaduhu inay dhibsadaan, waanan ogno way dhibsadaan, laakiin waan ku adag lahay. Marka waxa cusub shirkaduhu way ku khasban yihiin, kolley filim bayno inay muddo badan qaadanayso. Waxaan se caddaynayaa dhibaatooyinka way dhacaan, dabayluhu way dhacaan, roobabka duufaanada waataa way dhacaan. Meelo inaga horumarsan baa maalmo iyo muddooyin laydh aan ku jira laga yaabaa inay dhibaatooyin geystaan. Wixii dabaylo keenaan inaynu ka feejignaano weeye, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu masiibo noocaas hadday nagu keenin. Inaguna waynu dadaalnaa biidnillaahi tacaala. Madaxweynuna dee amar cad ayuu bixiyey, kaasaan aanu ku dhaqmayna haddii Allah. Waxyeellada ka dhalatay roobkii ugu dambeeyey ee xalayda ayoo la sheegay in qayb lixaadle ay ka qaateen biraha korontada xambaara iyo tabeelayaasha xayaysiiska ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu soo jeediyey in si degdega wax looga qabto. Nuuradiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa. Magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray qaar ka mid a wafuudda ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta galmudug. Xubno ka tirsan wafuudda ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusa Mareeb. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo. Magaalada Dhuusa Mareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta oo Arbaca soo gaaray oo xubno ka mid ah ergooyinka loogu talagalay inay ka qaybgalaan shirweynaha dib u heshiisiinta abaalaha dega Galmudug. Ergooyinka oo goobo kala duwan isaga kala yimid ayaa waxaa qaarkood lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaasnoor Airport ee magaalada Dhuusa Mareeb. Xubnihii ku soo dhaweynayay garoonka waxaa horkacayay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta abaalaha dega Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, iyo sidoo kale xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, Siyaasi Cali Yara Cali, iyo mas-uuliyiin
kale hadaba waa kuwa qaar ka mid ah hirgooyinka oo ka hadlaya imaatinka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb waxaan idin leenahay waydan aqbalnay yeeritaanka aad noo yeerteen haday gobol tahay haday dawlad federaal tahay haday idinka gudiga tahay waa idin ka soo aqbalnay waana ku nimid waxa aqbalay intaan ma aha ee waa dadkii jilibka ka dhashay ama beesha ka dhashay oo na soo diray oo na yiri meeshii taga waa soconaa waxaan la soconaana laba hal waay dhibaatada jirta dadka soomaaliyeed inuu ka faataxaysto oo gobolkan jooga faataxadana isku baro isna cafiyo annagu haddaan si qaasa isaga waranno wax dhib ahoon qabno oo jirro ah oo nala ka daaweyha amba qaab darro kale ah ma jiraan oo qolo an wax u qabno bal an wax u qabno ma jirto intana soo dhaweysay oo salaadiinta iyo taytal kasta dhammaantiin iyo gabdhaha bulsho intay ka kooban tahay ka koobana waa u mahadcelinaynaa waxaana soo dhaweey waa dadkeenni waxa ay soo dhaweeyeenna waa dadkoodii meesha nagula soo dhaweeyeenna waa deegaankeenni ka beesha shanaad ahaan anu codkooda ku hadlaya iyo intii danaynaysa midnimada galmudug nabad ah waxaan leenahay waxaan taageersanahay qabashada shirka waxaan taageersanahay midnimada galmudug oo u dhacda si silmi ah oo aan dhib lahayn waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso dhismaha galmudug inay u walaaloobaan dhismaha galmudug gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib heshiisiinta galmudug cabdiwaayeel iyo ugaas cabdidaahir ugaas nuur ayaa ergada uga mahad celiyey kasoo qaybgalka shirka iyo sidoo kale imaatinkooda magaalada Dhuusamareeb anoo ku hadlay guddiga dib heshiisiinta afkooda waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa meelahan kala duwan sida mas-uuliyaddu ay ka muuqato sida soomaalinimadu ay ka muuqato sida aad diyaar ugu tihiin dhismaha galmudug ood uga soo qaybgasheen ood ugu timaadeen ood waqtigiinnii iyo muxuu ahaa iyo taymkiinniiba aad ugu soo bixiseen safar aad u soo gasheen baan ka mahadcelinaynaa waynu ku soo dhoweynaynaa waa waxaan qabaana qaybtiinnii inaad ka qaadan doontaan arrinta dib heshiisiinta inaan u mahadceliyo walaalaha noo yimid u soo qariibay inay gogosha ka fidsan caasumadda galmudug nagala qayb qaataan waana u mahadcelinayaa oo ay hoggaaminayaan insha allaahu suldaan maxamed cali shiddo boqor cabdulaahi geedi shadoor ibraahim maxamed xirsi waa la yaqaanaa insha allaahu iyo beesha shanaad yaa waday ugaas bashiir dhammaan waan idin leenahay gacanda furan ku soo dhowaada ergooyinka ayaa waxaa la geeyey goobihii loogu talagalay in la dejiyo halkaas oo ayaa deganaan doonaan ilaa intaa shirka uu ka soo gabagaboobayo maxamed cabdiweli tooxow tv-ga caalamiga ah eurofersal dhuusamareeb magaalada cape town ee dalka koonfur afrika ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato siyaasiyiin iyo qeybaha kale gadisan ee bulshada warbixinta ku saabsan waxaa magaalada cape town inooga soo diray wariyaheena cabdikariin mursal dan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ahna gudoomiyaha xisbiga himla qaran ayaa xalay lagu qabtay magaalada cape town ee dalka koonfur afrika waxaana kasoo qaybgalay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan soo dhaweynta ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha bulshada iyagoo bogaadiyey socdaalka madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed uu ku yimid dalka koonfur afrika anigoo ku hadlayo afka dhalinyarada ee ku ximaalata dalkani koonfur afrika in anagoo mid ah aynu ku soo dhoweyno dalkan koonfur afrika madaxweynaheennii hore sheekh shariif sheekh axmed sheekheennii shariifka ah ee madaxweynihii hore ee soomaaliya waxaan leeyahay soo dhowow waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkan aa u jeedid waa dadka keliya ee madow ee waddankan ku soo qaxay ee dadka south afrikaanka ah ayagu shaqo siiyo oo aan shaqadooda qaadan annagu waan dhiiri gelinaynaa inay ku garab istaagaan annaguna hiil iyo hooba wixii ay tabartayadana dhaafin weydo waan kula garab istaagaynaa insha allaahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa guul
waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa inuu ku guuleysto hamiga ku jira ee ah inuu mar kaleetood hoggaamiyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya fariinaha u faraya madaxweyne oo South Africa waa imaan jireen, laakiin waxay ka naqan jireen Johannesburg, ay ka naqan jireen Cape Town, mana soo gaari jireen. Marka madaxweynaha waxaan u fureynaa madaxweynihii hore, waxaan u fureynaa madaxweyneyaasha oo waddanka soo maray iyo kii haddaba hayo, in ee Cape Town ay soo imaadaan mar walbana. Saan u jecelnahay madaxdeena qaranka meeshaan hadda saad uga muuqatiin dad badan oo meeshaanu mas-uuliyiin waa aragnay, aad bay idiin ammaaneen. Dad jiri inaad tihiin oo aan crime lahayn, oon tuuga ahayn, shaqaysto xooggoodana maala inaad tihiin, dhammaantood way idiin qireen. Muddo maasadaydii hadalladan la muusnaa, wixii aan maqnaada oo muuqaalka sharafta leh miiskii waxaan u soo xiray meeshaanay keeno farxad madaxa ii suray inuu yimid mas-uul sare marna laga maqnaa karin. Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee uu marayo dalka, isagoona sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka siyaasadda iyo higsiga xisbigiisa. Farxad weyne ii taa caawa aniga iyo wafdiga ila socdaba inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimiga badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo maxaan ku yidhaahdaa abaabulka wanaagsan ee aad gasheen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan egsanaynaa waxa waaye in qof walba Soomaaliya uu ku noolaado sharaf, karaamo, cadaalad, nolol fiican. Waxaan ka fikiraynaa nolol sida adduunku intiisa badan u nool yahay wanaagga ah, annagoo aan ka tegaynin qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna inaan ku noolaano. Xisbiga himilo qaran waxaa u taagan yahay waa taas. Waa la idiin keenay, juhdiyaa lagu soo baxshay. Shardi ma aha dalka inaad joogto, meel alla meeshaad joogto waa ka qayb qaadan kartaa. Waxaa uga qayb qaadan kartaa fikirkaaga, waxaa uga qayb qaadan kartaa taageeradaada dhaqaale, iyo haddaad wax kale weysay inaad u ducaysid inuu guuleysto. Ujeeddada waxa laga leeyahay waxa waa in wax lagu xalliyo, ummadda lagu horumariyo, ummadda Soomaaliyeed xisbi ay wada leedahay oo ka wada muuqato ay ku kalsoon tahay oo dowladnimo wanaagsan ku hoggaami karana xisbiga u dhalo, natiijadaas inuu dhalo. Socdaalkan uu ku yimid dalka Koonfur Afrika, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga himilo qaran, ayaa u muuqanaya in socdaalkiisa uu qayb ka yahay loolanka ugu jiro sidii mar kale uu ku qaban lahaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Abdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ah ee ku saabsanaa hanti dhowrka dalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka doodeen ka qaybgalayaashi, islamarkaana la xiriiray sharciga hanti dhowrka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey. Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo maanta ka hadlay shir loo soo xiray hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa ka dhawaajiyey in xafiisyada dowladda qaarkood ay ku tagrafalaan hantida ummadda, caqabado iyo horumarna uu sameeyey xafiiskiisa. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ay baaritaano ku soo sameeyeen 25 ka mid ah xafiisyada hay-adaha dowladda, 5 ka mid ahna ay ahaayeen xafiisyada hay-adaha amniga qaabilsan. Xafiisyada ay baareenna ay hantidhowrku sheegay in aysan soo gudbin warbixinta xisaabeedka sanad walba laga doonayo marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka oo warbixin guud soo gudbiyey. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hanti dhowraha guud ee qaranka, ayaa sheeciyey in ay jiraan dokumentiyo aan sharciyeysnayn oo lagu qaatay lacaga fara badan, arrintaana ay tahay mid baalmarsan dastuurka iyo hannaanka maaliyadda Soomaaliya, ayna dhowaan soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanada ay soo sameeyeen. Sannadka lasoo dhaafay 2018 waxaan baarnay 25 hay-adood oo 5 ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa
haddii aan soo koobo waxa ugu waaweynaa number 1 in hay'adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu u qabo hay'ad walbaba inay diyaariso. Marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantooda. Labo, maqnaanshaha sharci cusub oo ay leeyihiin hay-adaha amniga, taas oo lid ku ah dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, heshiisyada la galay oo ay dowladdu gashay oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska hanti dhowrka guud, taasoo iyadana lid ku ah shuruucda dalka. Afar, dakhli lagu qabtay rasiidyo aan ahayn kuwii saxnaa ee xafiiska xisaabiyaha guud daabacay. Shan, habraaca iibka oo aan la raacin. Shirka sanadlaha ah oo ay yeeshaan hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir, wakiilada hantidhowrka iyo bulshada qaybaha oo sanadka lagaga hadlay xoojinta tayada xafiisyada hantidhowrayaasha Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana shirkaasi hantidhowrayaasha loo soo xiray soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya. Marka hantidhowrku macnaheedu maxay tahay? Inaad maskaxda ku haysid mas-uuliyadda dowladda u hayso in lagaagala xisaabtamayo xisaabiye inay ku daba taagan tahay xilgudashadaada, mas-uuliyadda aad qaaday sida aad u gudanayso, laba shayna way dhalaysaa. Kow, marka xafiiska hantidhowrku ku yimaado sida oo waliba ta casri aan ka fahamsanahay in habka aad u shaqaysid iyo habka loo wada shaqeeyo maxaa ka qaldan tala bixina timaado haddii talaxtag jirana mas-uuliyadda ka dhalato. Marka waa labadaa shay, waa tiirarka haddaynu ummad aynu rabno inaynu ahaano in isla xisaabtan jiro, in mas-uuliyadda dowladeed hayso xilkaad gudanayso lagugula xisaabtamayo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Way hadawadayaal wiilkaan lagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, studio-heena magaalada London. Cabdiqaadir Sheikh Maxamed waa wiil dhalinyaro Soomaali oo ka mid ah Soomaalida qurbaha ku nool, qaasatan waddanka Sweden. Wuxuuna hirgeliyey suuq cusub oo lagu kala iibsado waxna lagu kala gato, waa isticmaalaya isagoo isticmaalaya teknolojiyadda cusub. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Honest. Cabdiqaadir Sheikh Maxamed waa halabuure ganacsi oo daayar kuna sugan dalkan Sweden, ayaa waxa uu aasaasay shirkad lagu magacaabo Salama Market Online. Habkan ganacsiga qadka internetka Salama ayaa ah hab si fudud kuugu sahlaya badeecooyinka kala duwan ee aad u baahan tahay adigoo hoygaaga jooga, iyadoo dalkaaga hooyo iyo wadamada deriska la Soomaaliya si fudud ugu iibsan kartid hadba halka aad ku sugan tahay badeecooyinka ganacsiga ee mareegta Salama Market Online. Lagu soo bandhigo sida uu sheegay aasaasaha shirkadani. Suuqa Salama Market waxyaabaha igu kalifay inaan sameeyo ayaa waxay tahay in Soomaaliya ama Soomaalida meel kasta ay joogto, ama ha joogto Ethiopia, ama joogto Soomaaliya, ama joogto Djibouti, ama joogto Kenya, ama xataa qurbaha kale, inaysan lahayn in platform ay ku wada kulmaan ay wax isaga iibiyaan. Taas ayaa igu kaliftay inaan sameeyo suuqa Salama Market. Waxaan ugu talagalay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in wax kasta ay iska iibinayaan ay ku kala iibsadaan. Haddaba waxaan haldhig uga dhigay ka iibi walaasha iyo walaalka, ka iibso walaalka iyo walaasha. Taasi oo micnaheedu yahay qofka aad ka iibsanaysid waa qof walaalka ah ama walaasha ah oo Soomaali ah oo isku luqada tihiin, marnaba aan wax riski ah ku geysan doonin haduu Alla idmo. Suuqana wuxuu sahlayaa qof walba ee doonaya inuu wax iska iibiyo inuu soo geliyo suuqa Salama Market, asigoo markaasi laba wado mari karo oo website-ka Salama Market booqan karo salamamarket.com, ama samayn kara in uu soo dejisto app-ka Salama Market oo ku jira Google Store-ka iyo meesha kale la yiraahdo Apple Store-ka. Haddaba Salama Market wuxuu sahlayaa inuu barta internetka ay soo geliyo Salama Market xarunteeda asigoo helaya qofka iibsada, isla markaasina asigoo mid cusub gadanin kiis intuu iibiyo ayuu lacag yar ku daraa oo ku kala cusub iibsan karaa. Tan kale ay sahlaysa qurba joogto kale marka uu soo laabto waxay awoodaan inay ama dhul ama guryo ama hantima guurta dalka ay ka iibsadaan ayagoo toos uga iibsanaya qofka iska lahaa.
تصال أحان دادك جوغة هادة حرقيسة أما مقدشو قري أي إسكا إيبينيان قفكي قرق إيبيني أي قرق إسكا لها أي قفكي دون أي باحيدة قبي إني إسكو حرمان آد بيوات كان جرت ماركي هولي بل سيهاد سلام ماركي دو حفوظ دين يا قفكي قري أما دول إسكا إيبيني هان سيما قورتا أي قاليا إنو أسيغا قرديس أوسو قشتو وحدو تكالحيري لقفكي دون أي إنو هان تداسو إيبسدو بنا waxaa uu sheegay intii muddo yaraad ee shirkad dheer jirtay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhaweeyeen ugana faa'iideysteen habka bilaashka ee Mareektan ugu fududeeyso alaabahooda ganacsiga iyadoo sida uu tilmaamay mustaqbalkana ay ku rajaynayeen in hawsha ganacsiga wax ku iibsiga Salama Market online ee internetka geeska Afrika ay ku wada baahin doonaan market suuqa Salama Market sidoo waa suuq free ah cid commission laga qaadayo ama cid wax laga qaadayo ma jirto waa iska free cid walba doonaysa inuu wax soo gashato way soo gashan kartaa si free ah waliba waa laga caawinaya xarum iyo xafiis kale ayaan leenahay mid hadda kismaay ku yaalo meesha la yiraahdo Hargeysa jigjiga Addis Ababa Muqdisho lafteeda iyo cid alaala cid doonaysa waxay nagala soo xiriiri karaan chatka uu leeyahay Salama Market ay ku mar walba wixii caawinaad ay u baahan yihiin la soo weydiin kara hadaba waa suuq iska free ah kan wax iibsanaya iyo kan laga iibinaya intaba free ayuu u yahay Salama Market illa iyo hadda xilligan la joogo cid hadda qaas ah ama cid kala gooni ah oo ila hirgelisay ama igala shaqeysay ma jirto balse waxaa jiro dhalinyaro kale oo firfircoon oo hadda midkood uu joogo meesha la yiraahdo Addis Ababa oo aan saaxiib isugu dhownahay oo saaxiibana aanahay inuu asiga hadda garab iga siiyo dhanka Addis Ababa iyo Ethiopia waxyaabaha quseeya Abdul Qadir Cilmi Ciise Honesty Universal TV magaalada Malmo Sweden azuma sayay wariye abdu qadir oo inuu soo koobay warbixintaas ku saabsan abdu qadir sheekh maxamed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliya oo hirgeliyay suuq cusub oo lagu kala iibsado waxyaabo kala gadisan oo Soomaalidu meelo kala duwan oo caalamka ay joogan isagoo isticmaalaya tiknoolajiyada cusub aanu leenahay hanbaliyo ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa sheegay in ay xireen ganacsato ka ganacsata waxyaabaha mandoriyasha waxaana ciidamadu ay warbaahinta u sheegeen in ay sharci la tiigsan doonaan cid waliba oo ku lug lahayd ganacsiga qamrada iyo waxyaabaha kale ee maandooriyasha ee ay qabteen warbaahinta ku saabsan waxa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaha Xuseen Cataya Jaamac guddiga ciidanka booliska qaybta gobolka Awdal gaashaalna dhexe Axmed Maxamed Maxamuud Gutaale ayaa maanta soo bandhigay khamri iyo xashiishada ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Awdal taasi oo taliya qaybta booliska gobolka Awdal Mr Gutaale halkaas ka sheegay in ciidanka booliska gobolka Awdal ay ugu jiraan dabagoynta maandooriyaha sida qaldan u soo gala magaalada hadaba waa kan taliya guddiga ciidamada qaybta booliska gobolka Awdal gaashaalna dhexe Axmed Gutaale oo hareere taagan yihiin qaar ka mid ah sara kiisha ciidanka booliska gobolka Awdal oo halkaas kaga dhawaaqay xukuumada lagu riday eedaysanayaashii iyagu lagu soo qabtay maandooriyahan qamriga iyo xashiishada isugu jira qamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiishad dhan 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilogram oo xashiishada hadii jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku hawlan yihiin wax ka qabashada hawlaha amnigu waa laf dhabarta nolosha gobolka ciidanka gobolka kulliiba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan hadii jeer imika waxaan hor yaala qamri dhan 300 dhowr iyo 300 xabo iyo xashiishadan ilaa 8 kilo waxaan rajaynayaa in badan oo lamidi inay ila dhaafto ama soo gasho gobolkeena kulliiba waxa aad looga shaqeeyaa hawlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqay haday wada yaalihiin haday wax garad yihiin haday salaadiin yihiin dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas hadii jeer waxaan way nagala shaqeeyaan muxuu wax ka qabashada traakiska dadweynaha gobolka waxaan ku codsanaynaa in ay waa arin aad u fool xun oo dhalinyaradii waxaad moodaa baryahan dambe hadday xashiisho tahay hadday khamri tahayba in ay muxuu ahaa ay dhalinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas muxuu ahaa si farsamaysan baa horta loo iibiyaa oo qaabka ay uga ganacsadaan dadka soo geliya mar walba xagga taatika ahaan
waxa weeyaan puliiska waxa mooday inay ka sii taad ka badan yihiin waayo marar ay baabuurku wareejin jireen ba jira mar ay bajaajta lagu iibiya jira mar ay caagada yar yar lagu baalaya jira haddana marba marka ka dambeeyo waxa mooday in ay muxuu aha ay horumar si sameynayaan kulay dhowr eedaysan ilaa 4 eedaysan lagu amid waa garsuge xashishada kii lagu qabtay waa garsuge saddex eedaysanana waa xukun sanaya waa la xukumay mid 4 sano lagu xukumay midna 3 sano lagu xukumay midna 2 sano lagu xukumay iyo mid walba marka kuwaas xabsiga jiraan ka xashishaduna waa garsuge isagu kulay hadii aan la ka dhigay isagana de dhaqsa wax kooda la horkeen doona hadii aan la ka dhigo Hussein Atiye Jaamac Hussein Gabni Television Caalamka Universal TV Borama Magaalada Garoowe ayaa lagu soo gabagabeeyay shir lagaga hadlayay cutubyo ka tirsan dastuurka waddanka Soomaaliya. Shirkaya waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta gudiga dastuurka dawladda waddanka Soomaaliya iyo kuwa maamul dawlad goboleedyada. Warbixinta arinta ku saabsan waxay noo soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Dheere. Shirka xubnaha gudiyada madaxa banaan ee dastuurka ku meel gaarka ah iyo gudiga la socodka dastuurka baarlamaanka heer federaal iyo kuwa dawlad goboleedyada ayaa maanta ku soo gabagabeeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Madaxaan ayaa xubnaha baarlamaanka heer federaal iyo kuwa dawlad goboleedyada ay muddo 3 cisha uga doodayeen cutubyada 10aad ilaa 15aad waxaana xurka qodobadii ka soo baxay warbaahinta uu akhriyay Axmed Jaamac Cabdullaahi oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Shirka waxaa diirada lagu saaray soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad 12aad 13aad 14aad 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee ay diyaariyeen gudiyada heer federaal waxayna natiijadii shirku noqotay sida soo socota kow waxaa labada gudi ee heer federaal soo bandhigeen warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad 12aad 13aad 14aad 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ah labo sida uu qaado qodobka 133 faqrada 8aad xarafka i xubnaha madasha gudiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey shirka shanaad ee madasha gudiyada dastuurku wuxuu ka dhici doonaa dhammaadka bisha November 2019 Senator Cabdi Xasan Cabaale qaybdiid gudoomiyaha gudiga dib u eegista dastuurka oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda federaalka ugu baaqay ka shaqeynta meelmarinta dastuurka inaan ugu baaqo mar kale madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in dastuurka kani maadaama uu ka soo dhammaaday hay-adihii loo xil saaray inay gacan ka geystaan in laga saaro hagardaamada iyo isku hallaynta iyo iska riixidda iyo danayn la'aanta aan la danaynayn waxaan codsanaynaa in meesha laga saaro loona soo istaago cid waliba oo soomaalihi kaalinta ay ku leedahay inay ka qayb qaadato. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dawladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo soo gabagabeeyay madasha ayaa sheegay in wax go'aan la gaarin si laga doodayay oo kaliya dastuurka qodobada shirkaani ku saabsanaa. Kulankan oo soconaya muddo 3 cisha ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha kala socday gudoonada baarlamaanka dawlad goboleedyada xubnaha ka dawladda federaalka iyo kuwa golaha shacabka. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal Garoowe. Way hadawadaal wiilalka kala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ee magaalada London. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soconaya diyaar garowga xafladda qalinjabinta qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saabsan waxay noo soo diray wariyaheena Aydruus Beershiya. Halkani waa barxadda weyn ee jaamacadda Hargeysa, isla markaasina waxaa ka socota munaasabadda xafladda lagu qaban qaabinayo ardayda maalinta bariya la filayo inay ka qalinjabiyaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa. Ardaydaas oo dhan 800 iyo 480 arday oo ka baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa
محمد سلوب أجاسمة حرير كدد وينها كام عدا أرجيسة أيها وحان وحكوي ديني قاب كاي قاب قابلة حفلة دوس عطو يسوون فريمة كلا دوان ودري والدين تا ياردي لما لت بري الله في الأيو إن يكقل إن شبنا كام عدا أرجيسة سلو كلنا وحى وتلمامة وحيا وح ممنوع كنا قندونا إن أرضي راسية والدين تا إلا يمادان حفلة دا أما قبت لو دياريين حفلة دكان عضو sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay wufud kala duwan oo ka soo qayb gali doota munaasabada xafladan halka loogu diyaariyay ardayda ka qalin jabinaysa sanadkani jaamacadda Hargeysa oo noqonaysa dufcadii 16aad ee ka baxda jaamacadda Hargeysa barri toolo oo ah 19ka bisha 9aad ama August 2019ka waxa jaamacadda Hargeysa ka qabsoomi doona qalin jabinta dufcadda 16aad ee jaamacadda Hargeysa ka baxda ee waa arday aad u badan سيدات بقول يسيدتني يا أفر أي كود أي وعي وحين سوتشير دونان عن درجة الكوباد أردنا مسته باتشلركا هي ماسترته عن سنة كان وحاجة سوقي بيجي دونا حفلة دقن شفين تا كام عدها رجيسة وفود قبل كا كام عدها قبل كصعدة ويجوا انتهي كام عدها مكلة دل كيتوبيا أو قدومي هيدا يقدومي حفلة كبو كسوقي بيجي دونا عن وحال قد هفر دونا waxay badan oo jaamacada sanadkan u qabsamay oo achievements ah oo ama ah xaq dhismayaasha amba ah system iyo la sameeyo jaamacada ku cusub iyo jaamacada oo ku beertay sidoo kale urur badan oo caalami ah een ardayda waxaan u sheegaynaa in inta joogto meesha mooyaare inta kale ee jaamacada Hargeysa dhigata iyo dadweynuhu ay kala socon karaan page-ka Facebook-ga ee jaamacada Hargeysa oo si live ah ama si toos ah looga baahin doono een halkaas halkaas ay kala socon doonaan insha Allah diyaar garowga ee waxa jaamacadda ay ka socdo diyaar garowga qalin jabinta ee waxa la qorsheynaya oo la diyaarinaya barxadan weyn ee lagu qalin jabin doono ee waxaan rajaynaynaa in xaflad wanaagsan oo qurux badan ee ay noqoto kulan madaxweyne ba ka soo qabgal doona marka xaflad qurux badan oo wanaagsan ay noqoto waxaan aad u hambalyeynayaa dufcada 16aad ee jaamacadda Hargeysa ka baxaysa الف مبروك بان لي الف مبروك انت بدن حفله دقلن جبنت ساي قروح بدناته كان عاد هرجيسه waxay sameysay waxyaabo kama mamnuuca in hool kale la yimaado ama goobta qalin jabinta ee waxa kamid ah waalidiin badan iyo dadweyne badan ba iyago jecel inay hadiyad u geeyaan qofkii u qalin jabiyay ee soo xira inta badan hadiyado marka waxaan dooreynaa in waxyaabaha la keenayo aan hoolka la keenin waa kama mamnuuc dibadda jaamacadda lagu hayn kara marka xafladu dhamaato ayaa la soo gelin kara ee wixii hariyada la seenay ardayda ardayda intay socoto iyaga waxa ka mamnuuc ah in kamarad ama mobile la rakaco oo la sawiro waxyaabaha aan mamnuucnayna waxa loo mamnuucay waxa weeye si xafladii ay ugu qurux barato ardaydii qalin jabinaysay marka dadweynaha waxaan leenahay in wax hariyada ah hool kale lama soo geli karo ama barxadda ardaydana waxaan leenahay kamarado iyo wixii qalabkii taswiirta lama ogolayn la soo kacko waa Idris Bershiya iyo sawir qaada Xamse Taani hoolka qaban qaabada xafladu ka socoto ee jaamacadda Hargeysa hay'adaha gurmadka gargaarka ayaa ka digay abaaro ba'an oo ku dhufan kara bay yiraahdeen dhulka dalka Kenya qasatan dhulka Soomaalidu degto waxayna sheegeen in abaarahaas ay saameyn karaan tiro dad gaaraysa 3 milyan oo qof oo ku nool gudaha waddanka Kenya warbixinta ku saabsan waxayna soo diray wariyaha maslax Abuukar Haaji in ka badan 2.5 milyan oo ka mid ah shacabka Kenya ayaa wajahaya macluul iyadoo xaalada abaareed oo dalka ka jira iyo gawaabsi cunada dalka ah ay ka sii darayaan sida ay baahiyeen gudiga maamulka qaranka ee maaraynta abaaraha oo magaciisa loo soo gaabiyo NDMA hay'adda warbixinteedii ugu dambeysay waxay ku sheegtay in tirada dadka haatan wajahaya cunayarida ay gaarsiisan tahay 2.6 milyan oo qof taas oo ah koror ku yimid dad lagu qiyaasay 1.6 milyan oo ruux oo bishii Maajo ee sanadkan 2019ka caawinaad loo raadinayay waxaa weli jira digniino hor leh oo ku aadan in bisha Oktoobar ee soo aadan ay xaaladaha abaareed ku sii baahi karaan deegaano hor leh dadka guud ahaan ay saameynta ku yeelan kartana ay gaari karaan 3 milyan oo qof oo u baahan in si degdeg ah loo caawiyo waxaana ay u badan doonaan haween dhalaan iyo dad ah
sidoo kale warbixinta gudiga maamulka qaranka ee maareynta abaaraha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dadaalo xoogan oo arimahan wax looga qabanayo ay socdaan balse marba marka ka dambeysa ay helayaan kiisas ku aadan in dad badan xoolihii ay dhaqanayeen ay ku weynayaan abaarahan ismaamulada waqooyi bari Kenya ee ay Soomaalida degto ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo nolosha adag ee ay wajahayaan dadka ku nool dhulka miyiga ah ee fogfog waxaase la xusay guud ahaanba maamulada ay saameynta ku leeyihiin abaarahan inay kala yihiin Turkana, Mandera, Baringo, Wajir, Garissa, Marsabit iyo Tana River oo dadka degan ay yihiin xoolo dhaqato sidoo kale waxa kale oo jira ismaamulo aan ku ah beeraha oo ay ka mid yihiin Kitui, Makueni, Kilifi iyo Waqooyiga Meru waalidiin badan ayaa la daala dhacaya nafaqo darri soo wajahday caruurtooda iyaga oo walwal ka muujinaya xaaladaha si caakiran hase ahaatee dawladda dhexe ayay ka codsanayaan in si degdeg ah caawinaad ay u la soo gaarto maslaxa Abuukar Haaji Universal TV Nairobi magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad qalin jabin ay ku qalin jabiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Soomaaliya xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda dalka Soomaaliya warbixinta ku saabsan waxa ay soo diray wariyaha Maxamed Ibrahim Bulbul munaasabadan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 2018 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwaas oo bartay kulliyadaha kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad iyo midda labaad ee jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta injineeriyiisu ee Muqdisho mas'uuliyiin ka socotay dawladda Soomaaliya macallimiin iyo dad weyn fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen dufcadii 13aad ee ka baxda jaamacadda Soomaaliya waxaana ugu horeen goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad iyo gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Maxamed Macallin maanta waa maalin qiimo weyn ugu fadhiday jaamacadda Soomaaliya waxa jaamacadda ka qalin jabinaya maanta 2082 arday waa 2082 arday waa 2082 arday oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee jaamacadda qaar badan oo ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysa oo halkan fadhida waxay wax ku soo barteen deeq waxbarasho oo ay bixisay jaamacadda Soomaaliya ardayda maanta qalin jabinaysa waxay ku hubaysan yihiin aqoon iyo xirfad ku filan oo u suurta gelinaysa inay nolol cusub bilaabaan kaalin weynna ka qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka waxaan aad ugu faraxsanahay jaamacadda Soomaaliya inay masalayaan arday fara badan oo ka badan 9,000 oo arday oo ka qalin jabiyay oo maanta bulshada Soomaaliyeed afarteeda keenu ku kala firirsan dhammaantoodna waxay u yihiin jaamacadda Soomaaliya ambaasatoro ayagaana meel walba ku masalaya dhanka kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cabdalla Jaabiri ayaa kula dardaarmay ardayda u gudubtay heerka labaad ee waxbarashada iyo kuwa ka sii gudbayba in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka annaga haddana wasaaradda wala socotaan waxaan mar walba xoog saarnaa inaan horumarino waxbarashada dalka tan waxay fariin u tahay horumarka uu ku socdo iyo kobaca uu ku socoto waxbarashada dalkeena waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda halkan joogta maanta waxbaad barateen laakiin waxa aad barateen waa bilow waad qalin bedelateen waxaa idin sugaya howlo badan ayaa idin sugaya waxaa idin sugaya inaad mustaqbalkiina horey u sii wadaan inaad waxbarashada horey u sii wadataan inaad dalkiina wax ku soo kordhisaan ugu dambeynna qaar ka mid ah ardayda dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda iyo kuwa dhammaystay heerka labaad oo aan la hadalnay ayaa inuu la wadaagay dareenkooda aad ba maanta dareenkay u kacsan yahay aad u faraxsanahay farxadeeda mid la soo koobi kara ma ahan maadaama aan wada dheer aan soo jeexay oo alxamdulillah rabbil caalamiin oo hadda aan joogo qaybteeda masterka bas graduate-ka oo waxaan ka qalin jabiyay aniga MBA Master of Business Administration dareenkayga aad u faraxsan maanta waa maalin aad u faraxsanahay inaan dhameeyo heerkii koowaad ee jaamacadda waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale inaan asxaab aad u qurux badan maanta meeshan xaflad kuwada qaadanay sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo xafladan aad u qurux badan noo soo agaasimay Maxamed Ibrahim Bulbul Universal TV Muqdisho
way hadawdeel wiil ka dhanka socotaan waa televisionka caalamiga Universal Studio ee magaalada London maalmihii ugu dambeeyay saacadihii ugu dambeeyay iyo waliba daqadihii ugu dambeeyay waxa isbeddel ballaaran oo ku dhacay hadba sida ay tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka UK qaasatan markay timaado ka bixitaanka midowga Europe waxay sanadkii 2016kii muddo imika laga joogo 3 sano markii dalka UK ay ka dhacday doorashada aftida loogu qaaday in waddanka UK uu ka siimad ahaan karo midowga Europe iyo in kale 3 sano ka hor waddanka waddanka UK oo codayeen inay ka baxaan midowga Europe iyadoo codayntaas 52% ay ahayd mid lagu taageeray ka bixitaanka midowga Europe halka 48% ay ahayd mid lagu diidanaa in laga baxo midowga Europe taas waxay dhalisay in labada dhinac waa dadka oo abaabulaya labada dhinac qolada doonaysa inay ka sii madahaadaan iyo kuwa doonaya inay ka baxaan midowga Europe in ay u galaan dadaal dheer sidii cid qolaba qolada kale ay u riixi lahayd sigaas tabaatay dowladaha isbeddelay ayaa waxa kamida in ra'iisul wasaaraha cusub ee imi ka talada hay'ad dalka UK Boris Johnson oo isagu ku dhaqaaqay talaabo ka duwan talaabooyinkii hore oo aysan hore ugu dhaqaaqin ra'iisul wasaarihii dalka UK ee ka horeeyay haweeneeda lagu magacaabay Theresa May ee isku xisbiga yihiin ee xisbiga Conservative oo iyadu ku guuldareysatay in ay marsiiso baarlamaanka dalka UK fikradahaedii iyo waliba wada xajoodkeedii ku aadanaa in ay kaga baxdo midowga Europe Ra'iisul wasaaraha dalka UK imika talada isagu haya oo ay doorteen tira aad u kooban oo ka tirsan xisbiga talada haya ee uu ka mid yahay ee Conservative-ka ayaa waxa uu ku dhaqaaqay talaabo ka duwan talaabooyinkii hore talaabadaas oo ah in uu dabacsan yahay ama uu ka dhaadhacsiyaba boqortooyada dalka in la xanibo baarlamaanka dalka UK muddo kooban iyadoo xanibaadaasna ay meel marisay boqoradda dalka UK waxayna ay xanibaadaas la xanibay baarlamaanka ay hirgalaysaa laga bilaabo ama lagu wada inay hirgasho bilowga bisha September lagu qiyaasay 9-12 bisha September waxaana la filayaa 14 bisha October in boqortooyada ay soo jeediso ama se Elizabeth boqoraddu ay soo jeediso qudbad ay kaga hadlayso guud ahaan siyaasadda dalka qaasatan arrimaha la xiriira ka bixitaanka dalka UK ee midowga Europe Ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa isaguna wuxuu sheegay in 14 bisha October qudbada ay jeedin doonto boqoraddu ay tahay mid uu aad iyo aad ajandaheedu ama se ulajeedadooduba ay tahay mid xiisa gaar u leh isla markaana lagu meel marinayo fikraddiisa siyaasadeed ee ku aadan in laga baxo midowga Europe haddii la helo wada xaajood labada dhinac ay ku heshiiyaan iyo haddii aan la helin waxa uu aaminsan yahay in 13 bisha October ay tahay maalinta kama dambeysta oo uu leeyahay haddii dowladda dalka UK iyo midowga Europe ay wada gaaraan heshiis wada xaajood labada dhinaca inuu soo dhaweynayo ka hor inta la gaarin maalinta 31 October balse wuxuu leeyahay haddii 31 October la gaaro oo wada xaajood labada dhinaca ama heshiis uusan jirin waxa ka go'an dowladdiisa in ay meel mariso ballanqaadkii ahaa in asaga haddii uu noqdo ra'iisul wasaare waa sida uu ku yimid in uu meel marin doono ballanqaadkaas oo ah in uu ka bixi doono midowga Europe isaga oo aan wax heshiis ah meel la dhigin ugu dambeyn 31 bisha October. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Labour-ka Jeremy Corbyn iyo waliba hogaamiyaasha xisbiyada kale oo iyagu ka soo horjeeda fikradda siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa iyaguna waxay sheegeen in tani ay tahay mid lagu tilmaami karo kaliya talinimo oo uu go'aanka kaliis qaadanayo. Waxa ayna ka soo horjeedaan fikradiisa siyaasadeed iyo waliba tan ah in la xanibo baarlamaanka laga bilaabo bisha September taas oo meesha ka saareysa in baarlamaanku awood uu u yeesho in uu hakiyo ama uu ka horyimaado fikradda siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha ee ah in 13 bisha October laga baxo midowga Europe heshiis iyo heshiis la'aan labadaba way hayda odayaal isku soo noqod wanaagsan waxaa la dilay ugu yaraan 14 kamida ciidamada Tigersan dowladda dalka Afghanistan halka la dhaawacay 9 kale iyadoo weerarkaasna lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada ee ku yaala gudaha waddanka Afghanistan. Mas'uuliyiinta dowladda dalka Afghanistan ayaa sheegay in mas'uuliyadda weerarkaas ay leeyihiin waa sida hadalku u dhigeen ciidamada ururka Taliban. Weerarka ayaa imaanaya xilli ay socdaan wadahadallada u dhaxeeyay dowladda dalka Mareykanka iyo ururka Taliban ee ka soconaya magaalada Doha ee xarunta waddanka Qatar. Iyadoo lagu wado wadahadalladaas in labada dhinac ay ka mar dhaliyaan waa sida ay hore ugu ballan qaadeen labada dhinac waa mas'uuliyiinta dowladda waddanka Mareykanka iyo kuwa ururka Taliban oo iyagu warbaahinta la hadlay. Afyaan u hadlay ciidamada poliiska ee magaalada Herat ee dalka Afghanistan ayaa warbaahinta isaguna u sheegay inay gacanta ku dhigeen guud ahaan deegaanadii ay weerarku ka dhacay ama weerarku ay ku soo qaadeen ciidamada ururka Taliban isla markaana ay ku dileen buu yiri 14 ka mid ah ciidamada
taageersan dawladda waddanka Afghanistan halka dhaawacuna imika inta loogi hay waa sidoo afyanka ciidamada police ka magaalada Harad warbaahinta u sheegay wuxuu sheegay in tirada dhaawacu ay yihiin ilaa 9 ka tirsan ciidamada taageersan dawladda waddanka Afghanistan suugud marka loo fiiriyo xaaladda amni ee waddanka Afghanistan ayaa dhawaanahan si liidanaysay iyadoo ay jiraan weerar kala gadisan oo ka dhaca gobollo kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Afghanistan weeraradaas ayaa waxa ku geeriyooda sanad waliba kumanaan kun oo ka mid ah shacabweynaha ku nool dalka Afghanistan sida ay sheegeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala gudaha waddanka Afghanistan iyo guud ahaanba gobolka si kastaba ha ahaatee weeraradan ayaa sidoo kale noqonaya kuwa saameyn ku yeesha wadahadalada u socda dawladda waddanka Mareykanka iyo mas'uuliyiinta ururka Taliban waxaana xusid mudan in labada dhinac ay isku mari la'yihiin qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulafada NATO ee ku sugan gudaha waddanka Afghanistan laga saaro isla markaana la soo gabagabeeyay 18 sano oo dagaalkii ay Mareykanka iyo xulafadiisu ku qaadeen waddanka Afghanistan lagu soo gabagabeeyay sidaas la mid ah dawladda waddanka Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay miiska soo saareen si wadahadalladu mira dhalaan in ciidamada ururka Taliban ay qayb ka qaataan nabadda dalka Afghanistan waa sida ay hadalku u dhigan Mareykanka mar walba waxa ayna sidoo kale Mareykanka xuseen in ay mustaqbalka jecel yihiin in wadahadalada ay u furaan dawladda waddanka Afghanistan iyo kuwa ururka Taliban si loo helo bay leeyihiin mas'uuliyiinta Mareykanka xal waara waxa sidoo kale Mareykanka ay qasab kaga dhigeen ururka Taliban in ay meesha ka saaraan argagixisada kale ee ururka Islamic State ee iyagu marar badan sheegtay mas'uuliyadda qaraaxyo iyo weerar kala gadisan oo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan dhan kale warbixin ay soo saareen hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala gudaha dalka Afghanistan ayaa lagu sheegay in bishii July ee sanadka 2019 ay dhinteen ama ay dhaawac noqdeen in ka badan 1500 oo qof oo shacab ah kuwaas oo ay waxyeelooyin ka soo gaareen weerarada iyo qaraaxyada kala duwan ee ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan waxaana warbixinta lagu xusay in bishii July ee sanadka 2019 ay ahayd bishii ugu darnayd ee ay dhacaan qasaarooyinka intaas la eeg tan iyo bishii May ee sanadkii 2017kii wixii warar oo ku saabsan xaaladda waddanka Afghanistan hadii aad ma daawadayaal waxaad ku daawad doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena kale Presidenta Saxan oo gudaha ruuxa naga soo gaaray dalka gudahiisa dabadiisa oo aqrinayaa anigu Maxamed Saciid Saxaaf intaynu ku kulmayno warkaan warkiisa xiga waa baahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studio ee magaalada London oo idin kaga tagay meelbad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo